Soomaaliya waxay dhawaan yeelatay madaxweyne cusub iyo ra'iisul wasaare. Madaxweyne ayaa calan masaarkiisa kadib safar ku tagay dalka boqortooyada Sacuudiga oo kula soo kulmay madaxda dalkaasi. Tallaabadan oo loo arkay mid uu ku doonayo inuu ku abuuro xidhiidh xooggan oo ay dowladdiisu la yeelato dalalka carabta. Qaar ka mid ah dadka ka faallooda siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa sheegaya inuu jiro tuun ay dalalka dariska ka qabaan nooca uu noqon doono xidhiidhka cusub ee dowladda madaxweyne Farmaajo ka dhaxayn doona. Haddaba wariyaha iyaga Maxamed Colaad Xasan ayaa arrintaasi warbixin gaara ku eegaya. Dadka ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa ka digaya in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay halis ugu jirto dibindaabyo kaga timaada awoodaha gobolka, taana ay keento inay fulin weyso rajooyinka sarreeya ee shacabku ka qabaan. Haddii bay yidhaahdeen dowladdiisu aysan meesha ka saarin tuhumo ay qabaan qaar ka mid a dalalka dariska ah, gaar ahaan Ethiopia. Madaxweyne Farmaajo ayaa la doortay dhurantii bishan isagoo haysta taageerada qaar badan oo ka mid a shacabka u arka nin wax ka qaban kara musuqmaasuq mar walba lagu eedeynayay dowladihii soo maray Soomaaliya burburkii kadib, ololihiisii doorashadana ku soo galay halkudhegiyo dhinaca wadaniyadda iyo dhismaha ciidanka ah. Khudbadiisii caleemasaarka ayuu Farmaajo ku diray fariin ku socotay dalalka dariska. Waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonaa ixtiraam ay naga mudan yihiin inaan faragelin annagu usan dhankeena ka imaan aynan ku samaynin arrimahooda gudaha, iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha allah. Dadka ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa sheegaya in calaamado dhowra oo isbiirsaday ay dhaliyeen tuhunka la xidhiida xiriirka Farmaajo iyo dalalka gobolka, gaar ahaan Ethiopia. Haddaba maxaa ka jira cabsida laga qabo xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia oo xumaada? Su'aashaasi ayaan weydiiyey Zakariya Yuusuf oo ka tirsan kooxda ka faalloota xasaradaha caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo ICG, dhowaana wax ka qoray warbixin ka hadlaysay xiriirka gobolka iyo dowladda Soomaaliya. Hoos buu dhihi karaa haa, laakiin waa muuqaal muuqanayo. Taariikhdu waxayna baraysaa Cabdiqaasim markii la doortay si hoos toos wuxuu u aaday wadamada carabta, u aaday isagoona wadamada dariska ah, uuna arrimahii darisnimada iyo xuduudihii ka dhexeeyey iyo ammaankiiba isagoona ka wada hadlin qancin ayuu wadamada carabta aaday. Waxaana la wada soconaa wadamada dariskeena ee khaasatan Ethiopia in ay walwal badan ay ka qabto Soomaaliya inay dhinaca carabta u janjeerto. Arrin kale oo ay dadka ka faallooda arrimaha gobolka farta ku gudayaan ayaa ah in doorashadii Soomaaliya ay Ethiopia door bidaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markale lasoo doorto. Mursal Saney waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista ee Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey aragtidiisa. Midda oo dhabta ah waxa weeye kambeynkii oo uu soo dhamaaday election, ama ha noqdaan individuals ama ha noqdaan dowlado, marka hadda reality waxa dowladda Soomaaliya dhalatay madaxweyne Soomaaliya la doortay. Marka waxaa lagu qasbay in lala macaamilo madaxweynahaas. Ethiopia waa dowlad aan darisnahay, u malayn maayo marka wixii kambeynkii waqtigiisa la soo dhamaaday inay kambeynkii sii wadi doonaan, ama maanta hadda Soomaaliya ka abuurmaya lama caamilo doonaan ayaan aada u rajaynaynaa. Xilimasaarkiisii kadib madaxweyne Farmaajo waxa uu safar degdega ku tagay dalka boqortooyada Sacuudiga. Tallaabadaas oo qaar badan oo ka mid a dadka ka faallooda arrimaha gobolka ay ku macneeyeen bilowga xiriir cusub oo xooggan oo ay dowladda Farmaajo la yeelanayso dalalka carabta. Cabdinuur Sheekh Maxamed waxa uu wasiirka waxbarashada kasoo noqday xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Farmaajo ee talada haysay intii u dhexaysay bilihii Oktoobar sanadkii 2010 iyo bishii Juun 2011. Colaadow, waxaa u baahan in aan dib u fiirino xiriirada dowladaha ka dhexeeya. Markeeda horeba waxay ku xiran yihiin in dowladuba ay leedahay siyaasad oo yani laga baarandegay oo ku aadan waxa ay ka rabto dowladaha dariska ah, waxa ay ka rabto baasha caalamka ah, waxa ay ka rabto dowladaha carabta, oo laleeyahay mowqifka dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladaha dariska waa sidatan. Oo markaa xubnaha dowladda ka socda ee la macaamulana dowladahaasu ay ku shaqeeyaan barnaamijkaas qoran oo keeni kara daris wanaag, oo keeni kara in la ixtiraamo xuduudaha Soomaaliya, oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah wadankooda maaragtay loo gargaaro, oo keeni kara in aan ka ilaalino maaragtay dhibaatooyinka kasoo gaara xuduudeena iyo maaragtay dalkeena gudihiisa. Haddii marka aadan aqoonin danta aad ka leedahay dowladaha carabta ama danta aad ka leedahay dowladaha dariska ama beesha caalamka oo aad shirar kula kulanto, dabcan waxay noqonaysaa in iyaga dantooda ay kaa dhamaystaan adiga si aadan haysanin waxaad miiska soo saarato. Wasiirku wuxuu isaga baahan yahay maaragtay safarka aan iska aado, laakiin uusan la soconin meesha loo socdo. Maamahadii Maraykankuna waxay ahayd haddii aadan aqoonin meeshaad ku socoto dariiq walbood qaadataa waa ku geeyaa.
ومعيد يهي هذا لهين جهة أدوجيته يعني ما هو هذا يعني وحده كذا صباحا مركو حل هذا هاي دولتي سومري سومالي مركي دولتي دخل قصو قدبو مجلس سياسة قرن أو دولة كدرس كوا جهان هذا جثينا والسياسة ومركا إن لغوا الحضلي وهاي حسن وغدا عنها لكن أي سنة هين سياسة رجلي قرن ولا أنا واحد حسوسته قال هذا كده حيا مثلا إن دولة عربة إيران إنه كاني إن دولة سومالي لغوا حصل اللي يريد عرفت إن وإن الرئيس السفير كي إيران وفدي سومالي قام كاسي من الحريري سياسة سومالي قرن وبهيسا أنا محان مر تاغلنا هاي ولا لهين عربيت سياسة دولة أيانا مارسي أنت حقلنا مسوح حلا هاي والحرير كسومالي إيران بحياة محوية وناجع أن كرر رأي الدولوها درس كمحوية هاي إن سياسة دولة حقية جسا ما أفريكان بي جسا ما دولوها عربي جسا إن حقير رعصنا مركوان لها لا سياسة فضيلة وبرايم منستر كأي مدحوين هاي دولد بأي خوش غيان ومد سومالي دولة قد آدعي سومالي ودل حرا أو حبين كأقرى مذن دوبي midow afrika iyo jaamacadda arabta hadaba maxaa keenay karatoon ay ka qaadaan dalalka dariska ah safar uu madaxweynaheeda ku tago dal carbeed sida suuudiga oo kale waa ka zakariya yusuf markale xafadta xuquuqdu oo ka dhacaya ethiopia iyo masar ethiopia iyo sudan oo kala dhaxaya arrintaasi marka iyadoo walwalkeeda ay qabto ayay waxay ay keenaysa aaritaanka hadda xagga uu aaday in ay u arkaan in uu xagal daacinayo dhinaca wadamada dariska ah muhiimad inayna u lahayn muhiimadda ay u leedahay wadamada carabta ah ee taajiriinta ah ee lacagta leh taasna marka haddii waxay dhibaato iyo caqabad ku noqon kartaa xiriirkii Soomaaliya iyo Itoobiya ama xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ay ku noqon kartaa haddii ku noqosana runtii waxay dhaawici doontaa xasiloonida gobolka ay dhaawici doontaa xaqaasatan xagga ammaanka safarkiisii Saudiiga sida lagu daabacay qaar ka mid ah wargeysyada Carabta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiinta Saudiiga oo ku jiray boqorka Saudiiga Ken Salman bin Abdul Aziz waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal arrimaha amniga gobolka iyo saldhig military oo dhawaan Imaaraadku uu kula heshiiyay Soomaaliland inuu ka dhisto berbera Zakariye waa ka markale heshiiska horta ma sharciyada sharci ma ahmiya ma jiraa mise ma jiro aan marka hore midkaas marka aan ka baaraan digno dhinac aan digno ayaa waxaan aadi karnaa Itoobiya marka Itoobiya hadda waxay ina mowqifkeeda dab u muujinaynin qaanuunka caalamiga ah waxyaalo badan oo muuqda ku jira meesha ka muuqda Soomaaliland in waa dowlad ka go'day dowladda Soomaali laakiin aan helin aqoonsi caalami ah yuna meesha kana ina aqoonsanayn Afrikaana ina aqoonsanayn sidaa daraadeed marka heshiis caalami ah ma gali kartaa oo ay ku wareejin karto in golki qaranka ay u ogolaan karto in military base laga dhigo ma qaanuunka caalamiga ma maadaama ay saas ay tahay marka in heshiiskan masiix oo dahsoon ayaa dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay in jiris okay Soomaaliland haydiisa anaga waxba ka qabno kama qabno carasho ka keenay hadii ay saartaa Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda wax maana Itoobiya walwal kama qabto Imaaraadka walwal badan kama qabto cadaawad badan ma in ay oo ma kala dhacay laakiin Imaaraadka waxa xiriir fiican leh in carab ee Masar Masar iyo hadii Itoobiyana Niilka ayaa buuqooda ka taagan Itoobiya iyo Sudan sidoo kale hadii arinta Niilka ay xumaato Masar waxay isticmaali kartaa oo meesha awlaad ay isu beddesho berbera isticmaali kartaa marka walwalka badan iyo cabsida badan ee Itoobiya ay ka qabto arintaas waxa waaye qatarta mustaqbalka ay uga imaan karto arinta Sudan ma ka dalka Kenya Soomaaliya waxa kala dhaxeeya muran dhinaca badda ah maxkamadda caalamiga ah ee Hague ayaa dhawaan ogolaatay in dacwad ay Soomaaliya u gudbisay la galo Djibouti inkastoo xiriirka Soomaaliya kala dhaxeeyo uu yahay mid soo jireen oo xoogan haddana kuma farxayso tartan kastoo wajaha saldhigga military ee Imaaraadku uu doonayo inuu ka dhisto berbera maadaama ayada amarti geliso saldhigyo ay leeyihiin Mareykanka Shiinaha iyo kuwa kale inkastoo uu jiro tohonka xiriirka aan soo dhalaalayn ee dowladaha dariska iyo Soomaaliya ayaa madaxda dalalka dariska ah sida ra'iisul wasaaraha Ethiopia Haile Mariam Desalegn madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geele waxay saddexduba ballan qaadeen inay la shaqeynayaan dowladda farmaajo gaar ahaan qodobadoodii ay ka jeediyeen caleemasaarka madaxweynaha si ka duwan madaxweynayaasha Kenya iyo Djibouti xafladdaasi caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Ethiopia qodobadiisi waxay ahayd mid kooban oo taxaddar ku jiray kamana uusan helin xubnaha baarlamaanka ee 329 ka ah ee ay ku jiraan dhalinyaro ku cusub siyaasadda Soomaaliya sacab iyo soo dhaweyn lamida tii ay u fidiyeen madaxdi kale taasna waxay ahayd sida ay qabaan dadka ka faalooda arrimaha Soomaaliya fariin kale oo ku socotay xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya
kusoo dhawow warqaad press hadii aad ka heshay muuqaalka fadlan like saar siina share gree hadii aad nagu cusub tahayna subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga aad baad u mahadsantahay